umada soomaaliyeed muslimiinta soomaaliyeed meel kasoo joogtaan mar kale arrin khayr la walaalayaal waxaan joognaa magaalada Abaqkorey sub-countyga ama deegaan baarlamaaneedka koonfurta wajeer deegaan baarlamaaneedka aan dhehe ismaamulka wajeer gobolka waqooyi bari waxaan joognaa masaajidka Abubakar oo ah masaajidka ugu weynaa ee laga dhisay magaaladan oo dabaqa muddo sanad iyo dhowr bilood soo socda dhismihiisa islamarkaana ku baxday lacag ku dhow 15 milyan ama ku dhawaa 20 milyan oo lacagta Kenya ay ku baxday kuwaasoo muslimiin muxsiniina oo gudaha waddankan Kenya u badan ay ka qayb qaateen oo dadka magaaladan ka mid yihiin waxa masaajidku hadda u marayaa sida u jeedaan ba gunti iyo gabagabada finishing qaybaha ugu dambeeyay waa qaybaha ugu culus waa qaybaha runtii ay dadka dhismaha wada iyo ganacsataduba iyo qandaraasiyashu ay is dhigtaan laakiin qarash badan uu ku baxayo waxay sheegeen culimada hadda inay u baahan yihiin lacag 15,000 dollar waa 1,500,000 laakiin waxaan hubaa inay lacagtaasi lacag ka badan ay gelayso laakiin waxay dhaheen bal muslimiinta dibadda ee ka baxsan wixii intaasi ka baxsan annaga la daala dhacayno deyrkii masaajidka iyo dayactir kale uu ka mid yahay iyo qaybo kaleba laakiin waxay dhaheen bal 15,000 ee dollar muslimiinta hana loogu bandhigo safar dheer baan u soo galay ilaahay baa igu og masaajidkan inaan idiin soo bandhigo codsiga culimada oo in badan ila yaalay oo la ii sheegay bilowgii ilaa iyo hadda oon maanta aan masaajidkan imaaday waa masaajid runtii aad iyo aad guriga alle aad loo qurxiyey oo dabaqa waa masaajidka ugu horreeya dabaqa intaan ogahay ismaamulkan deegaan baarlamaaneedkan koonfurta wajeer laga sameeyey waliba magaaladan Abaqkorey runtii aad iyo aad loo wanaajiyey oo qarash badan uu ku baxay la qurxiyey runtii aad ii soo jiitay oo qayb dabaqa qayb xafiisya ah ee musqulo qaybtii maaragtay weysada iyo masaajidka muraayado aad u qurux badan laga dhigay runtii aad baa loo qurxiyey lacagta hartay hadda culimadu u baahan yihiin waa lacag runtii hadduu qalbigeena jileec naxariis iyo dar ilaahay ku jirto aad iyo aad u yar oo qof kaliya uu bixin karo 15,000 dollar 1,500,000 lacagta Kenya walaalayaal waxaan si naxariis dar ilaahaynimo hor ilaahay iyo habeenka aqra idan kaga codsanaynaa inaad masaajidkan culimada culayska haya iyo qaryadan oo runtii weliba iyadoo abaar iyo xilli adag lagu jiro oy xaaladdu cakirantay inaan ka qayb qaadano inaad soo maaragtay aad naga fujisaan culayska nagu asturtaan waxaana marka bal dad badan oo khayr badan baana daawanhayo oo rag iyo dumar laho oo qeyb jilicsan oo khayr badan ku tuhmayno oo masaajidiyo badan iyo macaahid badan iyo khayr badan ka qayb qaatay inaad ducada amiin dhahdan insha allah qof kastoo masaajid ka qayb qaata allah barakeeyo aakhari adduun baa allah barakeeyo qof kasta sida culimadu sheegtay meeshu ku ooman yahay rag iyo dumar baa allah ka waraabiyo kuwa xanuunsan allah caafiyo kuwa u wadlaanta ubad allah siiyo kuwa maaragtay guur la-aanta rag iyo dumarba guur ay ku balaaraan ay ku barwaaqoobaan oo xalaal oo wanaagsan allah siiyo kuwa qurbaha jooga ee gaalada nolol gaalada sharkeeda allah ka duwo bogooda burcada allah u mariyo kuwa maaragtay kala maqan ama qurbaha iyo meelaha kale jira allah isku keeno kuwa waalidkood nool yihiin kaartooda allah ka duwo ducadana allah siiyo kuwa u dhinteen allah u naxariisto qof kasta meesha culayska dareemahayo isaga og ilaahay subxaana wa tacaala ha u niyeysto ilaahayna qurbadaasa ka qaado qof kastoo qurbadan iyo culayska iyo deynta masaajidka lagu leeyahay ka qaada ilaahay subxaana wa tacaala isagana qurbada allah ka faa'iido kuwa waliba qurbaha jooga allah u fududeeyo kuwa xanuunsan allah caafiyo xanuunada ay koronaha ka mid yihiin ee kansarku uu ka mid yahay ee culaysyada faraha badan allah ka qaado ilaahay dabeelaha ka raaciyo ilaahay subxaana wa tacaala ha asturo ceebtooda adduuni midooda aakharaba allah asturo ilaahay ummada soomaaliyeed ee naxariista badanna bogooda burcada la isku mariyo walaalayaal waxaan sugnaaba waa jawaabtiina dabacsan culimada toos oo la soo xiriiri kartaan nambarada shaashadda ku qoran waxaa iskale culimada gudiga dhismaha magaalada masaajidkan oo iyaga la hadlaysaan iyaga iyo idinkana cidna idin ma dhaxaysa iyaga la soo xiriiri kartaan nambarada kala soo xiriiri kartaan ani ima soo maraysiin iyaga la hadlaysaan fadlan waxaan si naxariis idinka codsanaynaa mar kale inaad masaajidkan dhismihiisa aan gabagabayno insha allahu aan waxaan sugnaaba waa jawaabtiina dabacsan ee jilicsan ee naxariista bini aadanimada iyo dar ilaahinimada ku xeeran tahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu